naqshadani waxay ku fadhidaa dhul cabirkiisu yahay 30 mitir iyo 24 mitir waxaana laga hirgelin doonaa masjid iyo malcamad masaajidku wuxuu ku fadhiyaa 22 mitir iyo 12 mitir waana masaajid dabaq suga ah oo loogu talagalay mustaqbalka in dabaqyo kale la sii saaro sidoo kale masaajidku wuxuu leeyahay weysadii iyo xamaamadii ragga iyo weysadii iyo xamaamadii dumarka malcamaduna waxay u qaybsan tahay qayb hablaha ah iyo qayb wiilasha ah dhismahan oo laga hirgelin doono magaalada burco waxaa nashqadeeyey shirkadda nashqadaha qiimeynta iyo talabixinta dhismaha ee talsoor architects nooc kastoo dhismo aad u baahan tahay fadlan nala soo xidhiir oo nagala soo xidhiir lambarada shaashadda ku qoran